إنه يشوف فنان بدن هيك صعب حان وتشجع يشرك أنتي سكالة فنان كواح عادت كسوه خلد كره حنونة دي هرو وتشري فارس وكان يشري سدا هذا الباص يشل على وعكلا قفقة وكوك هنا إنه دريم دال بدن تصالحانو كله إني استابتان أو كله تصالحانو كله إني وحود أجان أو عاد سو بسوا دوادان وتشرد كود استابتانو ماله نبر هذا الحقيقة قفقة كله أي قاري كران مرك قارك هذا كله نفس الشيء هدي سكود دوادان أو كله قفقة حنون كقبي وعكلا قفقة فكرة حيوان كي حنون كقبي ندكي وسو قارسية تصالحانو كله هدي قنينة نمو حكت أو كله هيدا عفيمات كدوم ك WHO أي قيل دان كم وتشسي cudurka furqdaanyeerka loo yaqaan monkeypox kaas oo ku tilmaantay mid halis ku ah bini'aadamka qeyladaantan ayaa soo baxaysa toddobaadadii ugu dambeeyay taasi oo dadka looga digayo hadii ay isku arkaan astaamaha cudurkani u leeyahay in karantiin la geliyo sidoo kalena ay degdeg ula xireedaan goobaha caafimaadka hadaba xanuunkaasi iyo sida uu ku faafo waxa aan wax ka weydiin doonaa دكتور عبد السلام نسلوب أحمد أو كاميدا بهذا عافيماتكا سوماليلان وقرين عبد السلام كسولو تلفشن كسي بي اي حمسة آد بعد ما صنت هذه يو بعد كلا سي بي اي ويدين بعد ما حلنا قيا دمانتين حنو كان دوان إمك آد دوني دو هذا الهيسة إلا يلاحظه مانكي بقص ما فرق داير هو حنو كان بدا حنو نضفا في أو كانو تيرمس دليها الله يقعنا فيرسكا حنو كان markii ugu horeysay ee dunida lagu arkay daanyeer baa lagu arkay taariikhdu waxay 1980kii markii ugu horeysay ee dad bilaabay lagu arkayna waxay 1970kii oo kiiskii ugu horeeyay dad la report gareeyo inta intii ka dambeysay wuxuu noqday xanuun aad caan uga ah bartamaha Afrika iyo galbeedka Afrika waana xanuun uu keeno fayraska jeermis dhaliyaha magciisa hore soo sheegtay monkeypox fayraska loo yaqaan taayir markii si ugu horeysa lagu arkay waxa jira xayawaan badan oo kala soo gudbin kara oo ka mid yahay jiirka oo ka mid yahay dabagaalaha oo ka mid yahay gashiitada oo ka mid yahay shumashuurku oo ka mid yahay mararka qaar kood aydu jeermiska xanuunka dhalinaya markuu jirka soo galo ilaa inta astaamuhu kaga soo baxayaan waxay ku qaadataa 5 ilaa iyo 12 casho in marka jeermisku soo galo ilaa inta astaamuhu ka muuqanayaan oo qofka xanuunki ka soo baxaya uu noqdo waa ugu badan 3 wiig ay qaadataa een waxa jirtay dhawaan in hay'adda laanta qaramada midoobaha caafimaadka oo qaabilsan WHO loo yaqaan ay ku dhawaaqday xaalad emergency ah inuu yahay oo adduunkana ku faafi karo xanuunkaasi ilaa hadda wadamada aadka loogu arkay waxa kamid ah wadanka ka soo bilaabmay Congo wadamo badan oo bartamaha Afrika oo kamid tahay maxay ahayday Burundi iyo Rwanda iyo cases badan oo xitaa qaar kood laga soo sheegay Europe marka xanuunku halkaas uu maraya waxa xanuun imi ka dunida aad uga qeylinayso inuu faafana ay aad ugu cabsi qabaan oo xakamayn badanna ay wadaan hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan iyo ururka Afrika u qaabilsan la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunada faafa ee leela CDC-ga marka xanuunku waa inta calaamadaha lagu garto cudurkan monkeypox-ka muxuu yahay xanuunkan sidaan sheegay waxa keena virus calaamadaha lagu garto aad buu badan yihiin waxa kamida uu la mid yahay xanuunada kale virus uu keenay jireen calaamadahoodii waxa kamida qofku inuu dareemo xumad badan inuu yeesho daal inuu yeesho finan badan ay ka soo baxaan wajiga iyo jirka intiisa kale finanka waxay aad dadku isugu khaldi karaan xanuunadii hore u jiray virus uu keenay jiray sida hadalo baasta iyo jadeecada waxa kale oo qofka uu ku keenaa inuu dareemo daal badan oo noqdo qof bilaa tamara waxa kale oo astaamaha lagu garto kamid ah inuu qofku yeesho madax xanuun iyo in qanjidhadu balaaraan siiba kuwa sarca uga iyo intaas uu barar ku yeesho waxa kale oo lagu garto murquhu inay xanuunaan astaamahaas oo dhan ee qaarkoodna uu kala mid yahay kuwii kale qaarkoodna gooni yahay ayaa lagu kartaa xanuunkani monkeypox fayraska haddeenu si kale u dhigno calaamadaha cudurkan monkeypox-ku leeyahay halkee ugu dambeysay ee lagu arkay bishan aynu ku jirro August 14-keedii bay laanta qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadku WHO-du sheegtay inuu yahay xaalad emergency ah kiisaska ugu badan waxa lagu arkay wadanka Congo uu ka soo bilaabmay Burundi iyo Rwanda Kenya iyo kiisas qaarkood hadda dhawaan laga soo sheegay inuu Yurub meelo kamid lagu arkay sida Sweden oo kale oo halkiis laga soo sheegayo marka xanuunku waa xanuun noocan loo yaqaan global adduunka oo dhan gaadha sidii kii aynu hore uga soo kabanay coronavirus oo kale marka xaaladiisu halkaas ay maraysa ilaa hadda intaynu ognay Soomaaliland wax kiisasa oo ka jira oo la ogyahay ma jiro laakiin sabab wax xilli kasta soo gaari karo oo coronavirus kii adduunka dabadiisa ka dhacay China waa kii muddo kooban lagu soo gaaray marka in la sii karo maxay ahayd bilow hore ayaa muhiim ah qaybihii bulshada u nugul cudurkan monkeypox-ka
قيمها كل الدوين بالشدة مركز ذلك تدك يقولون يقولوا حكم إذا عرض تيرير سبق وصلنا تكير كو تدك واوين آت كو واوين تدك الله نور حنون هذا يعني حنون هذا شيء تم يعني شركة كبر حين أي كم بده هين معان كي يدي كرك هي كانسر كي يقوى وحق له آت محايد يقولون يقول تدك دفاع هذا شركة خاصة يو الدوين كي يوحق عطا وحق له آت يقولون يقول دمر كأور كله أو يقولون صدى الدراسات هو شيئين ويدا أور كلاو قد بين كرتو المهيد تد كاسو لنبا مركا أون لغول قاب كي أيو أفافا حانون كاني حانون كاني وحو كفيدي كرا وحانون كانو عن لو يقانو أيدادكو خلاق عادان هل يسكو قد بين كرو سيابا بدن بو كفيدي كرا وحا كام إدا قفكي حانون كا قبي قفكي عافمات قبي إني إسكاران سيدي دونين هسكو قاران تو سالحانو كلا إني استابتان أو كلا تو سالحانو كلا إني وحوداغان أو أيد سكو بسو دوادانو تشيردكو دي استابتانو مالهي nabarrada laha ay qofka kale ay gaari karaan mararka qaar koodo kale neefsashada hadii isku dhawaadaan oo kale qofka xanuunka qabay waxa kale ku faafi kara xayawaankii xanuunka qabay inay dadkii uu soo gaarsiyo tusaale ahaan oo kale hadii qaniinaan ama uu xagto oo kale ama hadii ay hilibkooda cunaan oo kale oo si uun macaamil u yeeshaan waxa kale dhici karta inay dadka laftoodu xayawaanka xanuunki u gudbin karaan waxa kale dhici karta qofkii xanuunka qabay waxyaalo isticmaalay sida shaar uu xidhay dhar uu xidhay oo kale busta uu huwaday oo kale goow uu huwaday oo kale waxa soo dhamay ay dhici karto waxa hayday inay ku fidaan waana sida iska caadiga ah xanuunada faafo dhama inta badan siday ku fidaan qof qof kale ugu gudbin kara inta badan way isku dhawdhow yihiin waxyaalo qaar kooda ku kala duwanaadaan inta badan xanuunadu amba fayrasada markay soo baxaan dawo ay leeyihiin cudurkani wax daawo ama leeyahay xamso xanuunadu dhowr nooc bay u kala baxaano qaar waxay ku xiranta wax dhalinaya xanuunka tusaale ahaan kale xanuunada ay bakteeriyadu keento ay ka mid yihiin TB oo kale uu ka mid yahay typhoid uu ka mid yahay chabtido ay ka mid tahay xabadu waxa soo dhan bakteeriya keenta xanuunadaas oo kale waa la daweeyaa oo daweyn cayiman bay leeyihiin oo antibiotic uu muddo qaata qofku dabeytana waxa hayd saas uu kaga bogsadaa laakiin sax xanuunada fayrasku keenay intooda badan dawo cayiman ma laha muhiimaduna waxay tahay in astaamahan qofka lagu arkayo la yareeyo tusaale ahaan oo kale haddii qofku xumad badan yeesho kalmatic in la kaalmeeyo astaamahu la yareeyo bay noqonaysaa tusaale ahaan oo kale in qofkii xumad badan yeeshay uu xumad jabiye qaato kii xanuun badan yeesho garac baabiyo kale mararka qaar ku qaadan karo in hadii qofkii fuuqbax badan ku dhaxay fuuqa loo soo celiyo in qofka awoodiisa jireed la dhiso mooyaane xanuun cayiin dawo cayiman oo fayraskan uu leeyahay ilaa iyo hadda ma jirto waxa kale oo uu leeyahay oo mararka qaarkood uu yeelan karaa maxay ahayd talaal oo waxa dhici karta xanuunada fayras inta badan talaal baa laga hortagi karaa laakiin sida dawo cayiman marka qofkii ku dhacayna lala tacaala mooyaane ma jirto sidee baa looga hortagi karaa fayraskan monkeypox-ka in qofka awoodiisa jireed la dhiso mooyaane xanuun cayiin dawo cayiman oo fayraskan uu leeyahay ilaa iyo hadda ma jirto waxa kale oo uu leeyahay oo mararka qaarkood uu yeelan karaa maxay ahayd talaal oo waxa dhici karta xanuunada fayras inta badan talaal baa laga hortagi karaa laakiin sida dawo cayiman marka qofkii ku dhacayna lala tacaala mooyaane ma jirto farinta ugu dambeysa ee bulshada u diraysaan baad la wadaagaysaa doctor Sulub maxay tahay farinta ugu dambeysa ee bulshada la wadaagaya waxa uu kala baxaysaa saddex qaybood qaybta koowaad waxa weeyaan waddanka ilaahay inta ka sugeysa dawlad baa ka talisa itaalkay doonaysa ha yeelato dawladda waxa laga doonayaa inay intii itaalkayda ah meelaha waddanka gudihiisa maadaama ka jirin dabadu nooga iman karaa adduunkina maanta wuu isgaaro dadku waxa u kaliya ku wada fadhiyaan waxa laga yaabaa waxa adduunka dabadiisa ka dhacaya inay halkana soo gaari karaan marka dawladda waxa looga baahan yahay inay xakamayn badan gasho oo meelaha xuduudaha dadku iskaga gudbayaan oo kale baaritaan badan laga sameeyo iyo eriboodada meelahaas oo kale waxa kale oo halkan iyadana qolooyinka howlwadeenada caafimaadka iyagana waajibaadka ugu weyn saaran yahay oo ah inay dadka ka wacyigeliyaan kaysaska erkaana si fiican loo daweeyo oo dadka laga wacyigeliyo daweyntana waxaa ka fiican marka hore ka wacyigelinta qaybta saddexaadna waa bulshada qaybaheeda kala duwan oo leeyahay xanuunadani waa xanuune lagu hortegi karo isagoo qofkaba soo gaarin oo qofkii xanuunka ku dhacay waxa muhiima inuu iskarantinimeeyo waxa muhiima inuu dhakhtar la xidhiiro waxa muhiima xanuunadan intooda ugu badan waxay la xidhiiraan nadaafadda qof waliba uu nadaafadiisa jireed iyo tii deegaankiisa baa kor u qaado ayaa lagaga hortegi karaa xanuunkan waa lagu dhiman karaa oo waxba dili karaa laakiin si dilaasta uma seexa waxaana jirka bini'aadmigii loogu talagalay inuu jir iska saaro fayraska hadduu awood helo laakiinse waxa dhici karta marar uu qofkii ka awood badiyo uu dhimasho sababi karo marka ha yaraada ma ha weynaado ha badnaada ma ha yaraada laakiinse waxaa muhiima uun in awood badan la muujiyo oo tu bulsho iyo tu dhakhtareed iyo tu dawladeedba inta la isku geeyo siyaabihii lagaga hortegi kara karaha la sameeyo lana ogaado inuu jiro oo maanta tusaale ahaan haddii la yidhaahdo wuxuu ka jiraa un koongo oo naba soo gaadhay koongo waxa ma jirto qofka maanta ka yimi maanta kusoo gaadhi karaa marka taxadirkaa badan baa la doonayaa
وانا حنون مركو تشيرك مدة كتير قفكو حداني لهيكو صوب من كبيح كرا أو فيروس كأنت بدن أود مركو تشيرك حلو ويسك سارة أنت هسمع كوسو كوري حدا الله يرحمه. حمسة حيد سي بي تي في هرجيس. ما شاء الله سودو هذا. لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولة هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنا أيو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121